shaada sharaftan oo qurbo joogta ururka horumarinta gobolka saaxiibna daniyo duco ay ku dhiirigelinayeen gudoomiyaha golaha deegaanka degmada berbere iyo waxqabadkiisa ayaa maxamaanta gudoosiye shaakir cabdillaahi oo sheegay in loo soo wakiishay isla markaana uu ka mid yahay howlwadeenada gobolka saaxiib u jooga daniyo duco waxaana uu qoray in halkaasi faahfaahin kaga bixiyay shaada sharaftani wakiilka loo soo wakiishay ee shaakir cabdillaahi waan mahadcelinayaa marsharafta iyo gudoomiyahaba waxaa shahaadadii soo wakiishay ururka daniyo duco oo ah qurbo jooga gobolka saaxil waxay markaa usoo wakiisheen deeb bidicda ayaa hawsha wada maayirku olana markaa halkan u joogo in guud dalanka banu joogo marka aad baan ugu rajeynaya gudoomiyaha haddana waanu mahadcelinaynaa inuu halka hawsha ka sii labanlaabo waa dhiirigelinayn inuu hawsha sii labanlaabo oy shaqadu sii dee socoto baan aad iyo aad u salaaminaa ragu dabaa bigdun gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berbera mudane cabdishakuur maxamuud xasan ciddin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadceliyey shaada sharaftaasi dhiirigelinta ahee la guddoonsiiyey sidoo kalena waxa uu gudoomiyuhu xusay in loo aayay waxqabadyadii ururka horumarinta gobolka saaxil ee daniyo duco ay ka geysteen gobolka saaxil guud ahaan gobollada dalkana looga aayay sida iskuullada laga hirgeliyey deegaamada dubur iyo dabeelweyne oo guud ahaan ardayda ku dhaqan gobollada dalka oo dhamni la keeno gudoomiyaha golaha deegaanka degmada berbera ayaa sidoo kale sheegay inay halkaasi kasii wadi doonaan ka maamul ahaan waxqabadyada iyo horumarka ay ka wadaan gobolka saaxil gaar ahaan degmada berbera calaa muruddin awadiin marka hore ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala marka labaad aad bay sharaf noogu tahay in ururkan ballaadhan ee daniyo duco oo gudoomiyahooda xaaji muusena uu joogo caasimadda hargeysa ee dhalinyartan isxilqaantay ee qurbo joogtaana aada bay mahadsan yihiin himilada ay daniyo duca leedahay waa himilada uu qaranku leeyahay ujeedooyinka ay ka leeyihiin waa in dadkani horumar sameeyaan noloshooduna ay isbedesho maamulka madaxweynuhu ugu horeeyo iyo maamulka heer gobolyo heer degmana iyagoo fuliya siyaasadda madaxweynaha qaranka waxa weeye in bulshadani ay hesho nolol wanaagsan iyo mustaqbal iyo horumar iyo nabadgelyo waa inay waxbarasho fiican helaan waa inay caafimaad helaan waa inay wax kasta oo adeegyada asaasigaa helaan intaa unbay doonayaan dadkani qarankeenu intaasuu doonayaa intuu qaranku ku tanaadaanaa ama ku horumaranaa waa intaa aada iyo aad baad ugu mahadsanteen annagu aada ugu faraxsan kana mahad celinayna oonu leenahay weliba daniyo duco qurbo joogta dibadda iyo kuwooda gudaha joogaba tallaabadii wanaagsaneed ee waxbarashadaa qaadeen halkaasuna ha ku hakanina sii wada baan leenahay adeegyada asaasiguna baa looga baahan yahay waxaa qabateen soomaalilan dhan baa u aayday gobolka saaxil baa u aayay dadka reer berbera u aayay halkaa kasii wada baan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah aad baa mahadsantahay maxamed cabdillaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera